مؤسسه القيراد ayaa tartan quraan aqalisa waxay u qabatay ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Kismaayo faafinta warkan Cabdi Axiis Gariiqan ayaa Kismaayo ka soo diray tartanka quraanka kariimka ee loo qabtay ardayda wax ka barata madarista Salsabiil iyo Ibn Kathir ayaa waxa tartanka u qabtay muassasada al-khayraat oo ay hoos tagaan madaristani iyadoo tartankani uu socday muddo 3 bisha ayaa waxa munaasabada xiritaanka ka soo qayb galay culimaawdiin gudoomiyaha muassasada al-umma maamulka muassasada al-khayraat waalidiin iyo wakiil ka socda wasaaradda cadaaladda diinta iyo qafta dowlad goboleedka Jubaland ugu horeentii ayaa waxa munaasabada xiritaanka ka hadlay gudoomiyaha muassasada al-umma Sheikh Yusuf Sheikh Maxamed arin hadii aad u qiimaan oo waxa dadka la siiyo waa yaa meesha ku hayna kitabka quraanka ah ilaahay subhanahu wa ta'ala oo inoo doortay oo inoo siiyay waa fadli weyn ilaa ku soo dirnaa waajib tahay alxamdulillah suba alxamdulillah kitabka hadii aan meel aan ka raadinno aanu hadaan ka raadinno sharaf hadaan ka raadinno cizzi meeli waana isagu ka raadin inaan ku tasharrufno oo nin walba inuu meeshii ugu sarraysay u joogo wuxuu ku doonaana u haysto inuu dhiirigeliyo gudoomiyaha muassasada al-khayraat Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac ayaa ka warbixiyay wax qabadka muassasada iyo ardayda wax ka barata madarista Salsabiil iyo Ibn Kathir salaamada sidoo kale waxa madasha munaasabada ka hadlay Cabdullaahi Maxamuud Ibraahim oo ah mas'uul ka tirsan wasaaradda cadaaladda diinta iyo qafta dowlad goboleedka Jubaland waxaan ka dhaqaaqaya ana qoraya afka wasaaradda qafta iyo arimaha diinta yaani shakhsiyan afka iyo ana qoraya waxaan ka dhaqaaqaya qoraya inay noqoto sababta adeyna qoraan ka weelin ugu dambeyntii ayaa waxa jaaisooyin lagu doonsiyay ardayda kaalimaha ka gashay tartanka quraanka kariimka ardayda soo baxday ayaa waxay qayb ka noqon doonaan tartanka quraanka kariimka ee bil kasta oo ramadaan lagu qabto gudaha magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose Cabdi Axiis Haaji Maxamuud Gariiqan Kalsan TV magaalada Kismaayo